Injineer Chama Cali Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyahanka ee Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay urur siyaasadeedka daryeelka bulshada Soomaaliland ee Horseed. Waxaana uu Injineer Chama Cali Faarax sheegay in urur siyaasadeedkan ay ku mideysan yihiin qurba joogta iyo sidoo kale qulqul joogta Soomaaliland. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyay baahiyaha kala duwan ee uu bulshada ka saacidi doono urur siyaasadeedka Horseed haddii uu talada dalka ku guuleysto. Waxaana uu Injineer Chama Cali Faarax fariin u diray dhalinyarada aqoonyahanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliland. Anigoo ah Injineer Jaamac Cali Faarax, waxaan aan salaan iyo bogaadin iyo hambalyo u soo jeedinayaa saxaafadda xorta ah ee maanta hortay taagan. Maxaa ahaytay aan isugu yeedhay in aan nuxurka aan xambaarsanahay halkan ka sii daayo sharaf iyo karaama ii tahay waqtigiina ay u hurteen iyada oo weli ay goorrooda tahay oo dadkooda hurdo si ay ugu soo jarmaadeen sharaf iyo karaamo ayay ii tahay. Waxaan idin ku xusuusan doonaa waqtiga dhow iyo waqtiga fog waynin xusuusan doonaa. Waxaan kale oo aan taa mid lamid u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maxaa tahay golayaasha labada gole, ciidamada qalabka sida ururada bulshada, ardayda jaamacadaha, waxgaradka iyo aqoonyahanka culimada iyaga ee jamhuuriyadda Sareeya Soomaaliland, hadday joogaan qurbajoog iyo hadday joogaan qolqoljoog ba ay ka daawayaan dunida caalamka daafaheeda, iyagana intaa in leeg waa in idin soo gudbiyayaan. Nuxurkayga markaan gudagalo halkan waxaan maanta aan ku shaacinayaa aniga oo ay maxaa ahaytoy aan wakiil ka ahay dadkii geliyey geliyey waqtiga badan urur siyaasadeed baan ku shaacinayaa halkan. Urur siyaasadeedkaas oo magaciisa la yahay urur siyaasadeedka daryeelka bulshada Horseed oo ay uu ka kooban yahay qulqulchoog iyo qurbajoogba oo ay maanta ii xil saarteen dadka ururka ku midoobay oo kala jooga daafaha caalamka kala jooga iyo Soomaaliland gudaheedba maanta igu macsuumay inaan u yiraahdo oo yiri maanta noo faafi data Injineer Jaamac Cali Faarax urur siyaasadeedka aan maanta aan ku dhawaaqayo aniga oo ka duulaya soo jeedintii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo jeediyey uu yiri ururadu way fulan yihiin annaguna xilligeeda iyo waqtigeeda iyo aminteeda anagoo la sugi doona ayaan u sii aan u sii shaacinayaa ummadda reer Soomaaliland. Ururku hadduu guuleysto oo uu ku soo baxo doorashooyinka waxa uu qaban doonaa waxyaabaha aasaasiga oo dhan ka qaban doonaa. Wuxuu ka qabanayaa waxbarashada hadday tahay midda hoose iyo midda dhexe iyo jaamacadaha ayuu wax ka qabanayaa gebi ahaanba. Wuxuu wax ka bedelayaa mushaharka ciidamada qalabka sida Soomaaliland iyo darajadooda ayuu wax ka bedeli doonaa. Waxa kale oo ururka hadduu soo baxo uu wax ka qaban doonaa oo dhammaan wax ka bedeli doonaa aasaasiga caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan gobollada iyo degmooyinkeeda. Ururka hadduu uu guuleysto uu soo baxo wuxuu wax ka qaban doonaa biyaha gobollada Soomaaliland oo dhan iyo degmooyinkooda si loo helo biyo saafiya oo ay dadku cabbaan. Hadday tahay biyaha macaan gobollada khaasatan biyaha qaraad laga cabo sida Sool iyo Cayn iyo Gibiley ururku wuxuu uu taarkad garayn doonaa inuu kuwaas uu siin doono muhiimiyad gaara. Waxa uu ururka hadduu guuleysto uu wax ka qaban doonaa ku soo qaadi doona dadka danyarta ah ee jamhuuriyadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan iyo gobollada iyo degmooyin kasta ay ku sugan yihiin. Wuxuu ururka hadduu guuleysto oo uu soo baxo wuxuu wax ka qaban doonaa garsoorka iyo cadaaladda ayuu wax ka qaban doonaa. Ururka hadduu guuleysto wuxuu wax ka qaban doonaa dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. Ururku hadduu guuleysto wuxuu wax ka qaban doonaa shaqo la'aanta ka jirta waddanka. Ururka hadduu guuleysto oo uu soo baxo wuxuu wax ka qaban doonaa
shaqada arrimaha bulshada oo aanay marba madici doonin in la helo inaan uu wasiir wado ama xildhibaan wado ama uu wado maxay ahayto in aan channel uu wado ama corner uu wado ay noqon doonto in maxay ahayto aysan lagu doorto oo ay ku galaan oo shaqada ku helaan aqoontooda iyo kartidooda ururku waxa uu dhamaan tirtir doona nidaamkii wax lagu dooran jiray ee qabyaalada ahaa dhamaan uu haduu guulaysto uu laali doona waanu tirtir doona ururku wuxuu sameyn doona oo maxay tahay hadafkiisa uu ka duwan doona inuu sameeyo dad aqoon leh iyo karti leh oo maxay tahay saaxiib ehela oo maxay tahay saaxiib aqli ah ayuu maxay tahay xisbi haduu guulo haduu ururku guuleysto ayuu maxay tahay hadafkiisa kaas uu noqon doona ururku haduu guuleysto uu soo baxo waxa uu dhaga u raaricin doona uu dhageysan doona dadka caqliga wanaagsan iyo culimada iyo maxay tahay saaxiib ehelka ayuu dhageysan doona aniga oo maxay tahay ah kaga maxay tahay ay maanta ii soo idmadeen ururka maxay ahayta ay ku kulmeen dad aqoonyahana iyo dad maxay ahayto saaxiib ehele oo aan maanta aan kelmadooda halkan uga leeyahay anigoo ah injineer Jaamac Cali Faarax waxa aan ku soo ururinayaa iyadoo wax badan ay harsan yihiin intaas ayaan ku soo ururinayaa waxaan leeyahay walaalayaal iyo saaxiibayaal maxay ahayta ururka maxay ahayta daryeelka iyo bulshada horseed maxay tahay hadii wax badan dhegihiin ku soo dhici ay ku soo dhacayeen maxay tahay mid laabta idin garaaco leh waxaas aan sameynayaa anagu waxa weeye wixii aan ummada ugu ballan qaadno ururka ugu ballan qaadno soo baxo waanu fuliyaana waan kaga dhabaynaanaa waxaan leeyahay gacmaha weejin waxay ku gooyaan waxa aanu aad iyo aad iyo aad iyo xoog aanu saarannaa oo aanu xoogga aanu maxay ahayday dadkaas ii soo idmadeen in maxay tahay aanu keenno wax ka duwan wixii ururadii hore iyo xisbiyadii hore keenjeen wax ka duwan inaanu keenno ayaanu ballan qaadanaa waxa aan ku soo ururinayaa maxay ahayta wuxuu xusbu uu xoogga uu saaraya dadka dan yartaa buu xoogga saaraya ardayda jaamacadda buu xoogga saaraya ciidamada qalabka buu xoogga saaraya biyaha iyo water electricity-ka ayuu xoogga saaraya arrimaha bulshada oo dhan buu xoogga saaraya haduu ururku uu guuleysto wuxuu uu samaynaya dadka dan yartaa guryo ayaanu u dhisi doonaa iyanaga oo gobol gobol iyo degmo degmo isu dul taagi doona xariirka saar wararka telefishinka Star Hargeysa.